kanta ado ako duk sano dadka dhaaf sabu daysiiro dawga hor markiyo dhulka meesha dihi ku daarda ilaha dhaqaale jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kow ka ah imkaaniyaadka marsooyinka, iyadoo si aan caadi ahayn xoogga la saaray in lagu qalabeeyo aalad casriya oo ka jawaabi karta heer kastoo ay ku howlgalaan dikadaha caalamiga ku caanbaxay adeegyada tayada leh loo fidiyo gaadiidka maraakiibta u kala gooshaysa badaha dunida. Kaalintaasi waxaa looga gudbay doorka marsooyinka Jabuuti ay adeeg u fidinayaan dikadaha kale ku teedsan jiidda badda cas, gacanka cadmeed iyo xeebaha degmadan geeska Afrika iyo badweynta Hindiya. Maraakiibtan fara badan ee ah welibana kuwa baaxadoodu ay ballaadhan tahay ee ku soo xidhanaya marsada kontineerada ee Doora leh ayaa sababo aanay ku xidhan karin dikadaha kale degmadan ku reebay Jabuuti kontineero tiro badan oo u socda xeebaha degmadan iyo badweynta Hindiya. Sidaasi awgeed, Jamhuuriyadda Jabuuti oo gudanaysa waajibaadkeeda ah marse u adeegta dikadaha kale ayaa dhowaan la soo degtay markab cusub oo ah nooca xambaare kontineerada, iyadoo dad reer Jabuutiya loo tababaray oo gabadh ay ka mid tahay ayaa ka soo qalinjabiyey kulliyadda maraakiibta ee Alexandria ee dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa 19kii bishii Juuliye sanadkan qodobka ka jaray hawlgalka iyo badmarka markabkaasi cusub. aad baan u faraxsanahay, waxaana jeclahay inay xabad laba saddex intii uu suuqu qaadi karaba in ay Jabuuti Shipping Company ay soo gadato ay meesheeda buuxiso. taariikhi weeye, maraakiibta waaweyni haddii toole inay galaan marsooyinka oo dhan maaha. Waxay jecel yihiin in ay helaan qolo ka reebta oo iyadu wasacda ama qaybisa badeecadda oo sida waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa cluster iska jira, oo ilaa maanta maraakiib shisheeyihi ay ku camal falaan. oo maraakiibtii wa shirkadaha waaweyn ee 10,000 20,000 ee maxaa ku yidhaahdaa container sidaayi maba gali karaanba maxaa marsooyinka qaarkood, mana waqtina uma hayaan. kolka hadii Jabuuti oo kale marka ay soo joogsato halka ay tirahdo anaa inta hadhay shuqul ku leh min Masr, kolkaad kaga soo qabato Mediterranean-ka ilamaan Indian Ocean-ka oo xagga Iran u sii jeeda maraakiibtii wasacaysay badeecaadka ganacsiga sahlinaysay, aan jecelnahay annagu inaan dhex joogsanno oon qaybteenna ka qaadanno. walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markabkan ayaa lagu magac daray Africa Sun. awoodda waxqaad ee markabkan ayaa dhan 1,118 kontineer, iyadoo dherarkiisu ku qiyaasan yahay 1,84 mitir, baaxaddiisa ballaadhkuna ay tahay 24 mitir. mulkiilaha markabkan ayaa ah shirkadda Jabuuti ee DSC loo yaqaan, oo ah Jabuuti Shipping Company.
iyadoo markabkan Africa Sun uu qaybin doono badeecadaha kontineerada dikadaha kale degmada Geeska Afrika badda cas xeebaha Mediterranean kaanba Mediterranean-ga iyo badweynta Hindiya hadaba waxay isweydiin mudan waa maxay sababta keentay in lagu talaabsado heer loo adeego dikadaha kale degmadan muxuu seeyahay nooca dhaqdhaqaaq iyo tayada waxqabad ee terminalka kontineerada ee Doorale shirkadda maareynta marsada kontineerada ee Doorale ayaa ino haysa faahfaahinta ka jawaabaysa arrintaasi tan iyo markii dhagalay madaxtooyo si rasmi ah loogu dhaqaajiyay sanadkii 2018 shirkadda qaabilsan maareynta dikadda kontineerada ee Doorale ee loo yaqaan SJTD ayaa hirgelisay isbeddel la taaban karo oo la xidhiidha xoojinta tayada awoodda ay ku qalabaysan tahay iyadoo arrintaasi sabab u noqotay inay dikadda ku soo qulqulaan maraakiib tiro badan oo ku keentay kor u kac 300% dhaqdhaqaaqa shaqooyinka ka socda dikadda istaraatiijiyadda ku dhisan in aad loo soo koobo waqtiga maraakiibtu ay joogayaan dikadda ayaa kaalin firfircoon ka qaadatay shaqada xoogga u biirtay badeecadaha ka soo dega dikadda ee aadka u kordhay iyo in maraakiib aad u badan ay ku soo weecdaan marsada dikadda kontineerada ee Doorale ayaa xagga adeega dejinta iyo rarka kontineerada buuxa markii hore halkii saacba ka dejin jirtay amba ku reeri jirtay markabka kontineer oo buuxa iyadoo hadda halkii saacba ka dejisa amba ku rarta markabka 80 kontineer oo buuxa arrintaasi ayaa faa'iido weyn ku soo kordhisay marsada kontineerada ee Doorale waxayna u saamaxday maraakiibta inay shaqadooda si wanaagsan u qabsadaan iyo inay isku mari karaan meelihii ay u socdeen iyadoo aanu ka dhicin waqti xagga rarka iyo dejinta kontineerada saaran baabuurta xamuulka waxaa la soo dhan karaa maanta adeega marsadu wuxuu ku tallaabsaday kaalin taariikhiya waayo gaadiidka xamuulka soo gala dikadda waxaa hawshiisa loogu dhameeyaa waqti ka yar 45 minit iyadoo markii hore lagu haysan jiray dikadda dhexdeeda waqti ku siman 160 minit oo ah waqti ku dhow 3 saacadood sidaasi darteedna baabuurta xamuulku ay la kulmi jireen dhibaatooyin aan kala go' lahayn macaamiishuna ay muujin jireen cabasho badan dhinac kale sida loo og yahay meel kasta oo lagu yaqaan shaqo wanaag iyo hawsha oo sideeda ku habboon loo qabsado waxay ku tiirsan tahay shaqaale si wanaagsan u gudanaya hawshooda sidaasi awgeed waxaan la iloobi karin doorka ay ka qaateen shaqaaluhu isbeddelka horseedka u noqday horumarka marsada Doorale waxaa ka hawlgala marsada SJTD shaqaale xirfadyaqaana oo hawlkara oo ka kooban dad reer Jabuutiya oo lagu bartay sida fiican ay u tababaran yihiin asluubta iyo waayaragnimada ay ku gudanayaan waajibaadkooga shaqo sidoo kale maamulka dikadda SJTD ayaa xil gaara iska saara xasilinta amaanka shaqo ee shaqaalaha macaamiisha iyo guud ahaan dadka danwadaagta la ah marsada ee sida dhow ula shaqeeya sidaasi darteed waxaa xoogga la saaraa howlaha ka hortegidda iyo hawlgelidda shilalka iyo khatarta ka dhalan karta shaqooyinka ka dhex socda dikadda si loo sugo habsami u socodka dhaqdhaqaaqa shaqo ee marsada guddoomiyaha maamulka marsooyinka Abubakar Cumar Xadi ayaa tilmaamay muhiimadda arrimaha xasilinta amaanka shaqooyinka dikadaha iyo qaabka maamulkii hore ee marsada kontineerada ee Doorale ay u xayireen howlaha transshipment-ka ee isweydaarsiga iyo isku gudbinta kontineerada ee loo yaqaan transbordemoga dadka ka shaqeynaya dekada iyo dadka imanaya oo wax ka soo usoo doonaya kontineerski iyagoo bad qaba inay ka baxaan dadkii xafuddooda ka soo kalahay oo yimid shaqada iyo qabka gurigooda inay ku noqdaan waa muhiim weey waayo waxa weeyaan meelahan boorarka iyo dakadu waxa weeyaan waa meelo halis badan leh oo qalab waaweyn oo culus ayaa socda marka tobar buu u baahan tahay iyo discipline ayaa u baahan tahay waxaan ilaanaano ku ninka qula oo shaqada dakada joojin kara waa ninka security ga ku shaqale haduu arko wax kale oo kama shaqeeyaan team idil weeyaan waa koox idil oo eegto uu shaqadu sida u socoto
markay aragto inay wax khaldin yihiin tababar fiican oo xasan ay soo qaateen way joojin karaan horan jira naf bilaa aadan ba halis ku jirta san loo shaqeynayo way fiican tahay in boqolkiiba 80 la gaaro laakiin haddii aad qalabkiina ay jajabaan aksidaanka uu farbato shilalkii ay bataan dad ku dhaawacmaan dad ku dhintaan marka waxa dhijirtay mar dhaweeyte inaan gaarnay kunkii ayaamood oo ay cid wax ku noqon dakadeena taana waa sharaf weyn iyo guul weyn weyn oo ay gaareen dadkeenu oo waa wax aad muhiim u ah caqabadu weyn waxay ahayd qoladii hore oo meesha maamulaysay oo ujeedada ay ka lahaayeen ay ahayd inay boorarka Jibuuti ulmahay boorarka kaloo ku yaala badda cas inay xayiraan umay imin bay ahayd inay business iyo shaqo ay u yimaadaan lacag ka sameeyaan waxa weeyaan horta inaan xasuusanaa statistigina waan haynaa markii boorka doolaale oo containerka aan maal gelinaynay dalka Jibuuti iyo wadanka Ethiopia oon u shaqeynaynu adeegaynay containerada ku socdaan ba ka baxay labada dal 150 kun oo container bay ahaayeen waxaan maal gelinay 1,600,000 oo container dikad qaadaysa marka ujeedadu maxay ahayd loo maalgeliyey tani Ethiopia iyo Djibouti ma aha wax lagu xisaabtamayo waxay ahayd si amaahda iyo deynka loo celiyo in la soo jiito transshipment transshipment waa maxay waxa weeyaan containero ku yimaada maraakiib waaweyn oo maraakiib yaryari ay dib u qaybiso dekedaha boorarka ku yaala badda cas iyo geeska Afrika nooca labada transbordama waxa weeyaan laba markab oo waaweyn ayaa isku wadaarsanaya marso containerada mid kasta wuxuu sidaa container ku socda meel uu nan tageen kan kaloo tagay u dhigaya halkan u sii dhigaya marka transshipment kaas weeyaan waxaan weelkan u sameysanay weyn oo inta leeg deergi way xayireen shaqadaasi oo waxay markasta ay siinayeen mudnaanta Jabal Cali inay weeciyaan ay siinayeen si ugu weeciyeen si kala mahay qiimaha Djibouti oo yiraahdeen anaku un baa gooyneyna cid kale ma gooyin karto dowladna shaqo kuma laha iyay ku bedelacayeen toodan hoos buu dhigayeen adeega marmarka qaarkood aan ka fiicanahay baa Jabal Cali laakiin waxa weyn taarifski qiimihii adeega ayay ku ciyaarayeen ha ku dagaalamayeen maalintii sidaa nooga baxeen ba laba isbuuc dabadeed waa ka deela soo wala jabay ba marka maaha wax aan ku keenay dadaal iyo mataqaanaa marketing aan ku keenay maaha waayo hadaan marketing aan geli lahayn sanad iyo sanad ee barbaadin qaadan insaan soo jiidan karno ee sadad albaab laga xiro albaabka uu furnay un bay ahayd oo 300 kun oo container mar ku lahatay shirkad ku lahatay ay soo weeyisay marsada containerada ee doorale ee SJTD ayaa ku hawlgashay qalab tayadiisu ay aad u sarreyso oo si wanaagsan ula jaanqaadaya tiknoolajiyada casriga ah ee ku shaqeeyaan dikadaha caalamigu qalabkaasi ayaa aad u fududeeyay adeegyada ay fidiso dikadu sida wax soo saarka la xiriira rarka iyo dejinta dhoofinta iyo soo dejinta howlaha qaybta tareenka ee marsada iyo gaadiidka isdaba jooga ee baabuurta xamuulka gudoomiyaha maamulka marsooyinka Abubakar Cumar Xadi ayaa mar kale si cad u qeexay qaabka maamulkii hore ee dikadda kontineerada ee Doorale ay u carqaladeynayeen dadaalka casriyeynta iyo dayactirka qalabka ay ku hawlgasho marsadu caqabada labaadna waxay ahayd ay noogu talagaleen qalabkii dayactirkiisii ay hoos u dhigeen marka waxaa dhaadhacaya productivity waxaa faqaaleed lagu yiraahdo inta kontineer aan rarayno ama dhaadhacinayno ayaa hoos u dhacaysa qalab hadal hayndee dhanna waa laga sameynayaa waa la dayactir danna waa laga shaqeeyay shaqeynayaan qalabkii marka markabkii wax dib u dhac baa ku dhacaysa waqtigii uu talagalay bixi lahaa maraakiibtana imika waxa weeyaan sidii hore ma ahee waxa la sameeyaa fenêtre baa loo sameeyay dekad kasti waxay siisay fenêtre waxay oranaysaa maalinta isniinta maraakiibtaadu waxaan qaabilayaa saacadda ilaa saacadda waa inuu ka gaardi boorka kale haddaa halkan ku xayirti window fenêtre kaas waayaa daaqad daayar lagu talagalay waxaa lagu talagalayaa 12 saacadood 18 saacadood ayaa la siinaya marka waa muhiim hande shaqo xuma ka dhacdo boorka wuxuu sameeyaa uu iska garmaraaba ki kalu tagaya kale aan badda ma joogi karayo ma suugi karayo laba boor baan waayay ki u horeeyay oo hore u saar waayay maraakiibtii ku jirtay
سانو قالوا يا كي أنا وسكوس عضو إسناله بات كنا عيسى هند سوق الويدي مركا هو إسكندر دافاني تبعن مركا دباتوين كأنك سوكلا يي نوم ليجين نوم ليجين بهيد مركا أي دولدو أي كا جبيسي إن هيشيسكي وحيودن عادي بيكوسون غدين يا الحمد لله دي سانكو شيغي دد كينيو توبر في عن هير عالمي هايستا قلب كال دايتري او كلبيشتاغي او كلبجوكسني انتنلي جوكت دي بي وول مانتا وحا ويان وحا لو حسابيا 100% ديسپونبل اني هي شركة SGTD ee qabilsan maareynta marsada kontineerada ee Doorale oo ka faa'iideysanaysa heerka sare ay ku qalabaysantay ayaa u hawlgashay horumarinta suuq aad u firfircoon haddii tahay dalka gudihiisa iyo degmada iyadoo dhaqan gelinaysa istaraatiijiyad cusub oo la xidhiidha isbeddelka wax ku oolka ay ku talaabsatay marsadu agaasimaha guud ee SGTD Cabdullaahi Cadaawe Sigad ayaa tilmaamay isbeddelka inay ka mid yihiin meelmarinta wada shaqeyn iyo xiriir toos ah oo dhexmaray saddexda dhinac ay kala maamulka marsada macaamiisha reer Djibouti iyo macaamiisha u dhashay dalka deriska iyo saaxiibka dhow ee nahay Ethiopia agaasimuhu wuxuu intaas ku daray inay qaateen oo ay gaareen go'aanno muhiim ah oo ku saabsan horumarinta marsada sida xoojinta dayactirka iyo cusboonaysiinta qalabka ay ku hawlgashay dikadu iyadoo waqtiyada soo socda buu yiri aanu hawlgali doono ballaadinta goobaha lagu rasayo kontineerada shaqooyinka aadka u soo biiray ee loo yaqaan transshipmentka ama transbordemoga ee kontineerada la isku weydarsado marsooyinka ee ka dhashay qulqulka maraakiibta sida isdaba jooga ugu soo xidhanaya dikada iyo kor u kaca laxaadka leh ee ku yimid badeecadaha u socda dalka Ethiopia ayaa keenay inuu si xoog leh u kordho dhaqdhaqaaqa ganacsi ee habeen iyo dharaar ka socda marsada kontineerada ee Doorale ee SGTD agaasimaha ganacsiga ee SGTD Cabdulaziz Cabdullaahi ayaa tilmaamay in xoog saareen dadaalka la xidhiidha qaabka mar walba marsadu ay u soo jiidan lahayd maraakiibta taasuna ay sabab u tahay kor u kaca ganacsiga dikada wuxuu intaas ku daray inay ku soo kordhiyeen dikada qalab cusub oo tayo leh si marsadu ay uga jawaabto si wanaagsan shaqooyinkan soo biira ee ka dhashay gaadiidkan farabadan ee maraakiibta qaybaha qalabka farsamada ayaa laf dhabar u ah marsada kontineerada ee Doorale ee LGTD waaye hawlgalka fiican iyo shaqo wanaagga dikadaha waxaa lagu qiimeeyaa tayada aaladda ay ku qalabaysan yihiin sidaasi darteed shirkadda qaabilsan maaraynta marsada kontineerada ee Doorale ee LGTD oo marka horeba ku hawlgalaysay qalab casri ah ayaa dhawaan soo dejisatay qalab cusub oo kor u sii qaadaya waxqabadka iyo wax soo saarka dikada agaasimaha qaybta farsamada ee SGTD Cabdullaahi Saalax ayaa nooga waramay horumarka xoog leh dikadu ay ka sameysay xagga qalabka ay ku hawlgasho isagoo sheegay in inkastoo shaqaalaha ka hawlgala guud ahaan marsada ay yihiin dad reer Djibouti ah haddana waxa intaasii dheer in cidda gacanta ku haysa qalabka ee ku shaqeysa ay yihiin dhammaantood dad reer Djibouti ah oo hawlkar ah oo xirfad yaqaan ah arrimaha farsamadana aad u yaqaan iyo qalabka sida looga shaqeeyo waana arrin lagu farxo oo la soo dhon karo kaalin weyn ay ku leedahay kor u kaca ku yimid awoodda hawlgale marsada xasilinta ammaanka shaqo ayaa door weyn ka qaata habsami u socodka hawlaha iyo shaqooyinka ka socda dikada waxaa si joogta loo qorsheeyaa hawlaha gurmadka lagaga hortagayo shilalka iyo khatarta ka dhalan karta shaqooyinka ka socda marsada agaasimaha qaybta xasilinta ammaanka shaqooyinka waa qaybta nadaafadda ammaanka iyo deegaanka ee loo yaqaan Asian Security and Environment Suleiman Cabdiraxmaan Cabdullaahi ayaa faahfaahin dheeraad ah naga siiyay hawlaha la xidhiidha xasilinta ammaanka shaqooyinka ee marsada SGTD isagoo sheegay in tababaro iyo wacyigelin ay u sameeyaan shaqaalaha iyo macaamiisha dikada si ay ugu baraarujiyaan khataraha
wuxuu tilmaamay inay soo kormeeraan goobaha ay ka socdaan shaqooyinku iyagoo kor jooga howlaha si ay u eegaan in la tixgelinayo xeerasha ammaanka shaqada. Waxaan kaloo soo kormeernaa buu yidhi dhammaan kaalinta xidhiidhka ee ay ku soo xidhaan maraakiibtu, goobaha la dhigo kontineerada, qaybaha tareenka, maraakiibta iyo dhammaan goob kastoo ku taalla marsada si aan u xaqiijino in ammaanka shaqadu uu sugan yahay. qaybta fulinta howlaha ee operasiyonka loo yaqaan ayaa wadnaha dhaqdhaqaaqa shaqooyinka marsada kontineerada ee Doorale ee SJTD, waayo fulinta howluhu waxay udubdhexaad u tahay dhammaan howlgalka qaybaha kala duwan ee dekedda oo iska kaashanaya fulinta howlaha. Qaybta fulinta howluhu waxay ka kooban tahay wax soo saarka oo ah rarka iyo dejinta kontineerada, dhoofinta iyo soo dejinta kontineerada saaran tareenka, iyo gaadiidka baabuurta xamuulka ee xambaarsan kontineerada. agaasimaha qaybta fulinta howlaha ee marsada SJTD maxamed aadan axmed ayaa nooga waramay isbeddelka ku yimid marsada, isagoo sheegay inuu si cad u muuqdo isbeddelka ku yimid dekedda kontineerada ee SJTD, wuxuuna intaasi ku daray inay heleen qalabkii ay u baahnaayeen oo ah qalab cusub oo tayo leh. wuxuu kaloo carabka ku dhuftay in tayada adeega marsadu uu kor u kacay, isagoo intaasi raaciyey inay soo biirsadeen shaqaalaha oo ay qorteen dad badan oo reer Jabuutiya. qaybta qorsheynta ee planifikasyonka loo yaqaan ayaa iyaduna door muhiima ka qaadata howlaha marsada SJTD. qaybtanu waxay u xil saaran tahay dejinta iyo meelmarinta jadwalka ay ku shaqayso dekeddu, sida wakhtiga markabku ku soo xidhanayo dekedda, maalinta iyo saacadda maraakiibtu ay soo gelayaan kana baxayaan dekedda, maaraynta goobaha la dhigo kontineerada, iridaha amba albaabada dekedda ee ay ka soo galaan kana baxaan baabuurta xamuulku, iyo qaybta dhabada xadiidka tareenka. maamulaha qaybta qorsheynta ee marsada SJTD, Cabdulqaadir Muuse Ismaaciil, ayaa sheegay in nidaamkan qorsheyntu ku xidhiidhsan yahay nidaamka caalamiga ee gaadiidka badaha. wuxuu kaloo tilmaamay inuu soo dhoweynayo isbeddelka ku yimid marsada, oo uu sheegay inay si madax bannaan ay u qaataan iminka go'aanada ku saabsan horumarka dekedda iyagoo aan la kulmin wax caqabada, isagoo dhinac kalena xusay in isbeddelku uu keenay inuu kor u sii kaco moraalka ambaniyadda wanaagsan ay ku hawlgalaan shaqaaluhu. howlaha iyo dhaqdhaqaaqa shaqo ee soo dejinta iyo dhoofinta kontineerada ee qaybta tareenka marsada SJTD ayaa wax weyn ku soo kordhisay fudaydinta howlaha dekedda. qaybta dhabada xadiidka ee marsada waxaa maalin kasta ka socda howlaha rarka iyo dejinta kontineerada ay sidaan tareenada soo gelaya iyo kuwa ka baxaya dekedda. maalinta keliya waxaa la raraa oo baxa 3 tareen oo mid waliba uu jiidayo 106 kontineer oo buuxa, oo ah nooca 20-ka taaka loo yaqaan Vampiega. mas-uulka u xil saaran howlaha rarka iyo dejinta kontineerada ee qaybta tareenka ee marsada SJTD, Zeynab Cali Xasan, ayaa nala wadaagtay isbeddelka ka hirgalay qaybta dhabada xadiidka dekedda, iyadoo sheegtay in markii hore howlaha rarka iyo dejinta kontineerada laga rogayo iyo kuwa la saarayo tareenka ay qaadan jireen waqti dheer oo ku siman 8 saacadood, balse hadda howlahaasi ay qaataan 4 saacadood oo keliya. waxay intaasi ku dartay in sababta keentay in hawshu ay ku fuusho wakhti kala badh kaga dhacaya wakhtigii hore ay tahay qalabka cusub ee wiishashka raseeya kontineerada ee lagu soo xoojiyey adeega qaybta dhabada xadiidka ee marsada, iyadoo intaasi raacisay inay ku tali jiraan in ilaa 10 tareen ay raraan mustaqbalka dhow. dhinac kale, waxaa ka mid a macaamiisha la shaqeeya shirkadda maaraynta marsada kontineerada ee Doorale ee SJTD, ururka mulkiilayaasha shirkadaha reer Jabuuti ee ka shaqaysta howlaha transitka ee loo yaqaan Association des Transiteurs Jabuutiens, ee marka magacooga lasoo gaabiyo loo yaqaano ATD. ururkaasi oo xafiiskiisu ku yaallo bartamaha magaalo madaxdan Jabuuti ayaa shaqaysiiya dad badan oo reer Jabuutiya, haddee tahay xagga xafiiskiisa iyo kuwa ka howlgala xagga marsada SJTD. ururka ATD ayaa xidhiidh adag iyo iskaashi ku dhisan wada shaqayn wanaagsan la wadaaga dekedda kontineerada ee Doorale ee SJTD.
مرسده کانتینرده اداراله SJTD او که فایده نیست کالین تیستراتژیکی ای کوتاله یا علت عصریگی کو قلبیسنتی ایا وقتی کابن کم میشه هرومر یه اسبدل تابان کرا یه ده هرو دافتی و مل در کجا تکتی حق هرومر که یه تیده و نکسنه شقده یه دیگه دمال دیگه ده کوی علا حیبه برگ آفریقا این کستو امکانیت کمرسوین که جمهوری جبوتی ای سمعد و نکسن کلیه این عالم که هندن دیگه ده کانتینر ده اداراله SJTD ایا سی عدو صابن دیکتی سنددان دنبه عدود دایکو تلاف ستی یدو کو گولی ستی اینه کسبتو اقان سیگه قدرین تا عالمیگه لگو قیمه یا هر که ونکسین ادیگ دیکده سیده امینه ده یه کلسونی ده شرکده هم مراکیب تا یدد که معامیش سور رانه یه بدعه ده و چه ده ده یو حکمه ده هوله هنو ای حنبرسین هین ایه این مرکز تل سیحو چیو تا یده اووده هولگل امرسده SJTD سی لو حسیلیو کبعنت امکانیات کمرسوین که او اه کابیاش او دبدحات که او اه قرشه گود ای قرن ای هرومر که دقاله ای بلشه جمهوریت جبوتی دلتاییت دلتاما هوگن با عدو اقا دروخ سرو دلتا داف سرو دنسیرو